بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأستاذ كيميكو إن شاء الله تعالى فصلك أفراد كسيغة سارة مادة كيميستريغة سلقة هذا نينا السنبل إن شاء الله تعالى برقرام هل كان كبرا وين يا أدو لها يخدرو أدو هكاقنا وسيدي للربي إن شاء الله تعالى وحيد لو ذا يقدونا حق صابسن عشرة دي لدوبي برنامج يرو قالنا أيان تجابيننا شفنا فيلا المركة إن شاء الله تعالى وشابتركة لبات معدد الكيميستريغا وكها الله الكهول فينول أندا إيثر سدحس إيوان واي intaas taxas ciwaan gelin kor waxa ka horay marka qayb liiraado functional group ustaado functional group marka laga hadlayo functional group maxaa la dhahaa functional group waxa liiraada waa atom or group of atoms waa atom ama group of atoms uu leeyahay isku dhiska kaasoo go'aaminaya marka certain characteristics ka u leeyahay organic compounds kaas marka characteristics u leeyahay waxa kamid ah waxaanu sheegayaa waxa waay nomenclature kiis oo saddex sifo oo noo cadeynaya laba waxa noo cadeynaya wax liraado physical properties ka staama dulad u leeyahay sheega physical properties ka u leeyahay saddex waxa noo sheegayaa wax liraado chemical properties ka chemical borobetska tusaalada soo qaadana marka ay dirkar bonuska marka ka hadlayna jabtarka koowaad waxa soo qaybin soo ma saturated iyo unsaturated qaybtan unsaturated waxa uu ismaane qayb la double bond oo alkenes iyo alkan oo triple bond qaybtan waxa ismaane qayb single bond oo alkena marka fiirna hada marka saddexdan isku dhis way kala duwanaanayaan because kan waxa leenahay in single bond ay ku jiro kan double bond ay ku jiro kan waxa leenahay triple bond ay ku jiro marka xagga magacaabida marka fiirino tusaale ahaan oo kale midna waxaa leenahay butane waay midna waxaa leenahay butane waay midna waxaa leenahay butane waay saddexdan fiirin gadaal galahooda marka fiiriso way kala duwan yihiin waa xagga magacaabitaanka kale macnaha waxaa ku jira in oo macnaha ay ku kala duwanaadaan xagga magacaabida oo kale waxaa dhacaysa marka inay saas ugu kala duwanaadaan xagga physical properties isagana oo marka fiirino saddexdan oo kale waa kala xaaladdu kaasa marka waxaa liraadaa functional group inta badan organic compounds-ka marka laba qayb ka kooban yihiin laba qayb organic compounds-ka qayb hydrocarbon part ah iyo qayb liraado functional group part ama functional group waxaa dhihi karnaa waa active part iyo qayb liraada hydrocarbon oo qaybta liraado alkaliska oo arka ah labaas qaybood ayuu ka kooban yahay intaas isla fahna fila tusaale ahaan oo kale markaa soo qaadano CH3 markaa fiirin intan waxa waay waa active part intana waa hydrocarbon part waay intaas waxaan filaa marka inaan isla fahnay waynu ku gudbi karnaa marka waxaan aadaynaa marka hadda iminka ciwaankeena alkoholiska yaan aadaynaa hadduu allaydmo markaa fiiro marka alkoholiska maxaa la dhahaa wey labo waxaan baran doonaa alkoholiska meeqaa loo qeybiyaa functional group-ka alkoholiska uu leeyahy maxay tahay alkoholiska sidee baa loo magacaabayaa intaas okay halkaas marka waxaan ku gudbi doonaa alcohol ustaad alcoholis haddaa silsiladii kuwan waxaa lirahdaa waa alkanolis waay functional group uu leeyay alcoholiska waa oh oo ah hydroxyl group chemistry hydroxylka laba jeeraa lagu qaataa dhahnaa marna waa inorganic compound waxaa kusoo qaateen baseka from three qaacidada alkoolsku leh waa ROH alkoors marka maxaa lahaawa marka alkoors inaa qeexna rabna mugta alkoors waxaa la yidhahdaa maxaa lahaawa alkoors horta waa organic compound waaye
waxaa ku jira OH group as a functional group. Tusaale markaan fiirno, this is methanol, kan waxaa leenahay methanol waa. Markaan fiirno marka methanol waxaa kalaa wood alcohol waa la yihahdaa, methyl alcohol waa la dhahaa. This methanolka marka muxuu noo sheegayaa waay, hadda fiir marka gargeys fiir oo ila u dambeyso, sababta xitaa functional group OH ku jira leenahay. Alcohol marka waxaa la yihahdaa waa organic compound, kuwaas oo ku jira hydroxyl group as a functional group. Macnaha ee haddana kan haddaa fiiro fiiri CH3 CH2 COH, kan markaa fiiro marka waa haddana ethyl alcohol ama ethanol, waa ethanol. Kan marka waxaa leenahay marka functional group aa ku jiro marka OH compound. Marka OH ku jiro as a functional group waxaa ku magacaabayna alcohol, qaacidada alcoholka waa taasa, functional group uu leeyahayna waa kaasa. Okay, intaas isla fahna umaleyna. Alcoholska marka laba qeyb ka kooban yahay, laba qeybood ka kooban yahay. Qeyb waxaa la yihahdaa hydrophilic, qeybna waxaa la yihahdaa hydrophobic. Hydrophilic waxaa la yihahdaa waa water loving, waa qeybta biyaha jecel. Kan waxaa la yihahdaa waa water hating, waa qeybta biyaha neceb. Qeybtee marka hadda markaa fiiro intaana waxaa lagu magacaabaa waa hydrophilic, hydrophobic iyo hydrophilic. Mujida saasaa loo kala saari doonaa marka. Marka la joogo classificationskoodana maxaa lahaa classificationska alcoholiska. Alcoholiska marka la sameynayo classification waxaa loo qeybiyaa according to ay ku xiran tahay. Koo waxaa leenaha waxaa laga fiirinaa comboniga imise OH ayaa ku jirto. Markaas waxaa leenaha waxaa loo qeybiyaa monohydric, dihydric, trihydric iyo polyhydric. Marna waxaa laga eegayaa kaarboonka OH uu ku dhegan yahay ayaa laga eegayaa. Markaas waxaa loo qeybiyaa primary alcohol, secondary alcohol iyo tertiary alcohol. Primary waa 1 degree, secondary waa 2 degree, kana waa 3 degree. Marka insha allahu tacaala waa iska yara baraawo xibaabana soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Commentigana waxaa geyn.